محمد إبراهيم آذن أو وزير كي هراء أرمها إسجارسين تا حكومة دا سوماليا فدرالكا أيا وحا أو كوارستي أغاسيمها لانتا أفكا سوماليا SBS حسن جامع وحا أو كوارستي أرمها فيسبوغا إيو سيدا أي أو دونيان قرشاهن لعقاها ay rabaan inay sida xawaaladaha ama bunuugtaba ay u sameeyaan sida ay noqon doonto wuxuuna sheegay amaba uu kaga jawaabay arintan ma aha arin sub oo Facebook way soo socotay waayadana dhan inay soo gasho the financial sector ama lacagaha iyo bangiyada marka ugu dambeyntii warqad cad bay sameeyeen white paper ka hadlaysa lacagtii rabaan inay ku soo galaan arrimahan oo liirada Libra ama wallet kooda liirada Calibra marka waa yani fikrad cusub laakiin currency-ga digital-ka ma aha arin cusub oo aan qarna Soomaaliya hadda wali isticmaala mobile money marka waxa kaliya soo kordhay waxa weey waxay taageer gareenayaan adduunka oo idil yani it's a global issue yani 1.7 billion people oo adduunka jooga ayaa mobile qaba laakiin 1 billion kamid ah accounts ma qaban account banking ma qaban marka arintaas ay rabaan inay xalliyaan haday ku guuleystaan waan doonaa 2020-ka markaad fiirisid Facebook oo lagu eedeeyay privacy-ga ama macluumaadka gaarka dadka inay sidii la rabin wax xafidin in lagu eedeeyay matala inay qayb ka ahaayeen xayeysiin la xayeysiinay Donald Trump matala ma lagu aamini karaa lacagtaada iyo inta lacagaha la isugu diro iyo warqada aan qoray aniga arintaas ay horta inta badan ka hadlaysaa oo waxay leedahay Facebook waa naqana markii yimaadeen waa campaign xoog ku socda oo oranaya mootoogu sibuu yahay xoogna ku socda waxna jijibay marka maanta ma la aamini karaa oo lacag ma lagu aamini karaa su'aashu ugu weyn meesha taalo weey iyo privacy-ga dadka lacagtaas kala haa aniga waxa ilaahay labada arrinba waa la xalin karaa laakiin waxaan la xalin karin oo mashruuc ugu weyn noqonaysa waxa weey the governance issue yani bangiyadi iyo World Bank iyo IMF iyo Federal Reserves all this waa duug ka jira ma aamini karaan Facebook weey haddii waxa uu muuqataa Facebook waa ka min xoog badan oo billions heysta oo ka xoog badan dhaqaale ahaan wadamo badan haddii waxa uu muuqataa inay ku guuleysan doonaan laakiin wiilada sanad ma noqon doonaa aragga markaa shaqo dhamaad waa gartay Soomaaliyo kale aad baa loo isticmaalaa mobile money ama lacagta mobile-ada la isaga dirdiro kale hadii uu ku guuleysto Facebook hawshan inuu galo saameyn inta leeg buu ku yeelan karaa Soomaaliyo kale Soomaali iyo wadan badan oo soo koraya saameyn weyn buu ku yeelan karaa sababtoo waxa weey misna Soomaaliya dhan tusaale soo qaadanay waxaan kaga duwanaa dunida kale oo dhan anaka arimahan iska monopoly yani saddex afar shirkadood baa wadan kale iska heysta marrama inaan details kas galna hadda laakiin taas oo kale way baabaysa yani Facebook waxa yalaa xalin doona waxa weey lagu guuleysto monopoly gas maashu ka baxaya way qof walba oo maanta Facebook account heysto markaa awood wuxuu leeyahay inuu heysto mobile money digital wax ku iibsan karo Soomaali gudeed ama dibadda oo open oo ka sahlan waxyaalaha hadan haysto dhan marka saameyn weyn buu ku yaran doonaa marka waa arin aad u xisb badan oo u baahan dadkanaga Soomaalida guliga inay aad u eegan waayo Soomaalida inta badan Facebook way isticmaalaan macnaheedu waxa weey marka qof walba Facebook isticmaalo awood wuxuu leeyahay marka inuu lacagtiisan uu Facebook isticmaalo marka aad fiirisid shirkadaha sida gaarka u haysto kale haday meesha ka saaraan oo kale waa wax fiican baad leedahay laakiin saameyn negative ama dhinac xun ma nagu yeelan kartaa labadaba suurtagal weeye horta tan positive ayaa badan oo wixii suuqa furay dadku run awood badan siinayo mar walba waa soo dhawayn karnaa anaga oo wax fiican weeye laakiin khatarteedana way leedahay waxay khatarteeda u leedahay marka waxa weeye wadanka dhaqaalihiisu uu furmayaa dadkan waxyaalo badan oo hadda u suurtagali karaan ayaa u suurtagali kara waxyaalo badan oo hadda in iibsan karaan ay iibsan karaan marka taana waxay u baahan tahay marka dawladda nafteeda inay la socoto riirada okay sidaan u maamulnaa arintan marka hadda waad ogtahay wasaaradda aanada maaliyadda iyo wasaaradda telecommunication ka labadaba gacanta dawladda kuma jiraan oo dad private ayaa maamula marka hadii Facebook iyo cryptocurrencies kan ay soo galaan wadanka xurmo weyn baa imaanaysa laakiin waxa laga maarmeen in dawladda inay xoog yeelato oo imaamusho haddii kale marka heerkan joogan heerkasi sareeyay tagaysa laakiin oo faraha ka bixi kara marka ma dhici kartaa Facebook hadda hawshan markay bilaabaan in dalalka qaarkoodna ay ogolaadaan oo dhahaan wadankayga waad ka shaqayn kartaa Instagram dalalka qaarna diidaan mise caalamka oo dhan ama waa ahaa inay wada dhahaan ama may dhahaan ma qasab ma caalamka oo dhan isku raaco yani habkan capitalism siisa wuxuu ku fiican yahay yani doorasho wey adiga xur baa tahay ama raac ama diid haddaad diiddo you welcome meesha aad intaad haddaad ogolaatan waa qaadan kartaa mar walba waxaa muhiim ah inaan xasuusano nambarkan 1.7 billion waa nambar weyn wey yani adduunka oo dhan yani koor ama marka shan loo qaybiyo 1/5 oo kale wey marka intaas oo qof mobile haysata marka awood u hesho inay banking facilities helaan wax aad ugu farxo wey annaka Soomaaliyeen marka xudunta noogu jirtaa
intii laba saddex shirkadood kala qaybsan lahayn waddankoon inaan la mid noqono adduunka kale marka oo noqono global citizen oo adoo muqdisho jooga aad wax ka iibsan karto Paris ama New York ama Nairobi ama Johannesburg or wherever it is adoo isticmaalaya Facebook account. Way Facebook waa free account laakiin dhibaatooyinkeedana way leedahay oo privacy-gaadii waxaad iibsanayso lacagtaada haysato wixii oo dhan yaa haya weeya maamulay waxay hadda la isku haysta waxaas weeye maslan Yurub waxyaalaha ka qeylan staas weeye Australia waa la socotaa yani Facebook ma la aamini karaa oo ma tahay sida dowlad oo kale qof lagu aamini kara daatadaadii laakiin hadda su'aalada noo yaalo ma aha anaga Soomaaliya waa heerkas maba joogno waxyaalaha ka horreeya oo ka dhib badan baaba nahriya la balorko ah xalina marka hore waa gartay marka guud ahaan marka laga reebo privacy gaas oo kale laga boqo hadda caqabadaha ugu waaweyn oo Facebook hortaagan oo marka arintan uu soo bandhigay caalamku ka hadlaayo oo laga yaabo in ay ama dhibaateysaa ama waqti ku qaadato in arintan soo bandhigaan maxaa ugu waaweyn waxa loo baahan yahay waxa weey technology si sab inuu neutral ahaado yani technology gala marba inuu ku khasbo in hal meel aado absidu weyn jirto waxa weey haddii Facebook lacagta uu keeni doono ama uu soo wada la isticmaalo ma laga yaabo inuu dadkii ku leexiyo marka meelaha qaarkood ama ka leexiyo meelaha qaarkood marka waxyaalaha loo baahan in laga fikiro waxa weeye sidee loo dhigi karaa war waxaana keentay neutral ahaadin ha ahaadin sida haddii gaari iibsato khasab ma aha inuu dhaho taayiradii ama engine kana meeshan ka gado meeshan uu ka soo gadan kartaa laakiin Facebook waxyaalaha ku qasbayso waxa weeye ayda naftida monopoly maslan aad Afrika waxay ku wareejinayaan cable fiber odan waxay bixinayaan free internet laakiin dad eegto free internet kooda wuxuu waxa ku dhajirtaa on Facebook marka qofkan garanaynin wuxuu moodayaa inuu internetki caadiga ku jiro laakiin kuma jirtid yani waxa ku jirta daaqad ay ku furtay Facebook marka Facebook wuxuu ku toosinaysa ama ku keenaysa meesha ay rabto marka tan laga cararay marka waxa badhici karta ba internetkooda marka isticmaalaysid shirkadaha la tartamaayo kale in internetkooda ku diido inaad ku xiratid mobile-kaaga correct ah waxa la yaab adiga adoon ogeyn laakiin ayay koran ma yeesan sameenina laakiin way kugu leexinayaan si indirect marka waxaad arkayso dhan waxaan weey waxa ayaga adduunka say u arkaan marka dowladaha horumaray way ka sii fikireen marka waxa la dhigay arintan ma soconayso yani qofku waa inuu xor u ahaadaa durba inuu wax kiibsado waddankan ama inuu kiibsado shirkadan meesha rabo inuu aado laakiin hadii aan laga sii fikirin waxa dhici karta maslan anku dhulo Soomaaliya in hadana isticmaalo Facebook lacagteeda meesha Facebook doonto inaan aadno marka waxyaalaha loo baahan yahay horta number 1 in la fahmo waa maxay yani falsafada ka dambeysa waa gartay haddaad marka hormuud oo kale ama amal oo kale ama tahabshiil oo kale shirkadaha waaweyn oo telecommunication ko nidaamkan hadda isticmaala hadday ku dhihi lahayn maxamed oo talana si arintan sidee uga diyaar garowna maxaad kula talin lahayd ma tan ugu horreysa waxa wax in la fahmo yani Libra iyo Calibra labadan arin ay keentay Facebook saddex wiiga la soo dhaafay adduunku dhawaa ku cusubtay Australia way ku cusubtay qof walba uu akhrinayo waa la fahmayaa waxa la rabaa in la dirso bal markuu horeeyo soo tixii in la dirso wariyada waxaan ay keentay Facebook xaggee u socdaan Facebook waa kanbana xoog badan wax badan buu bedeli karaa dadka anagana badankood way isticmaalaan marka hadii free lagu siiyo service-ka dadka waxa laga yaabaa inay iska qaataan marka shirkadaha horta waxa ugu horreeya waxa weeye inay bal horta akhriyaan barbooska dadkan keenan boqol partner bay eran doonaan hadda soddon shirkado waaweyn Visa Amex yani shirkado waaweyn dhan baa la shaqeynaya marka waxay noqonaysaa arrin xoog badan oo u baahan in laga sii tababarsheesto la fahmo oo dadka aqoonta u leeyahay la xiriir la yiraahdo waxaan laga tashto laakiin hadda meesha ma joogna anka meelahan joogna waa meel aad u hooseeya yani aad buu ogtahay dal ahaan Soomaaliya kale ma diidi kartaa ma dhigi kartaa ma anagu shaqo kuma leeyahay wallahi taa shirkada mar laga soo tagay maran wax diidi kana hadda ma joogna waa dad Muqdisho tagta maanta walaa dawladu walaa hormuud walaa qof kale ayaa maamuli karin yani qofka dhalinyarada xamar jooga wuxuu isticmaalayaa Facebook WhatsApp Instagram you name it any social network yani sharci erin kara malaha in fact khatarta weyn ee neesto waxa weey hata wadamada horo maran joogno shuruuc baa jirta waxa kale laalanays anigu ku xataa ma heyno yani qofka Muqdisho jooga maanta wax kasoo iska arki kara wax horba sameyn kara yani waxyaalahan ka hadal mar hore oo dhibaatooyin keeni kara dhalinyaradu access bay u leeyeen waayo shuruudii basic ahaa ayaan heyninba waxa keenayna waxa way aqoon la'aanta waayo technology fiicnaan uu leeyahay xumaan uu leeyahay hadii marka maamulka uu meesha ku jirin miisaanka inta badan waxa laga yaabaa inuu meesha xun u bato marka dambe waayo marka qofka dhalinyaro yahay waxyaalo badan ma soo jiidan karo oo u baahan in laga wacyigeliyo oo laga soo celiyo marka waxa kama qabaleedaa nidaamkii regulatory ahaa oo maamuli lahaa oo kala celin lahaa tan ugu muhiimsan taas weey yani regulatory authority wuu jiraa laakiin focus-ka meel kale uu jiraa waxyaalahan waa waxyaalo u baahan deep in loo yaqaan yani aad wax loo yaqaan waxaan korka arkayso dhan waa superficial weey waxaad arkayso oo in yar yani waxa laga 1% inta yahay 99% uu hoos jiro marka qofka 1% uu ku faraxsan yahay inta la orday wuxuu san ogeyn 99% hoos ku jira inay waxyaalo kale ku jiraan hadda quickly soo qaadana internetkan isticmaalno
يعني وحاجره ديب وحاجره داك وحاجره يعني انترنت عاديه صدح في مكان قالناك وسوكين جرن كله انترنت بنويه لكن دون كل ورقه قال يعني دو ديب هي دولدي بنجيدال هدو هي داك دات كان كلا سبوكس كما بساسين تي دات كان كلا وان كو جيره سوقيده كلا اي استعمال انترنت عاديه انا كان استعمال وي انا كصومالي ما كلا بحثنا صدح هو اسكو دوبنا وحنا قالنا انترنت كاسي وحو اها محمد إبراهيم آدن وزيركي هوري أرمها إسجارسينتا الصومالية ورميي حسن جامعة قاسمة اللانتا أوك الصوماليقة إساقو وكوري سنة أرمها فيسبوك وهاتن ما قيها لنكا نحقلكا أذيك جدا لعقها فضلا سبسكرايب له لايك نسار تشانل كان سياد ولا سعوة وربحنا ذا إنكوسو قد بندونا إن شاء الله